ريح وتشوبنا وعي قرن أما إن أنا تجي إن حافظها عن ريح يا وحر عدة وحافظي أي سلامين خرابك كل صام دافعي دعتك يكدش أيوة تاسل قد دولي وحلا بقى عن سيد بالشجر إن لو عي قلي الله أنا ديار جروبه وحلا قلقرة هذه أنا رصعة بوشدر هذا ريح يا جارهن كام كان هو كحال ربع إلى أديار جروبه إلى إرهاب هذا عن السيارة ورا من الرابكة haddana natiijo ayaa ka dhalanaysa daadadkaas markii soo rogmadaan magaalada iyo meesha aan deganahay iyo wax dhan iyo daadadka saameynta ka dhalatay waan naqaanaa een waxa la diyaarshay meelo loogu talagalay ilaahay duud ma hadii daad ka yimaado ilaahay dib naga haye dadka dee in lagu samato bixiyo inta biyahaas la maareeyay ama ay meel ku aruri doonaan adinkana waxa la idin ka rabaa inaad dadkana wacyi gelisaan naftiinana wacyi gelisaan loo diyaar garoobo dee meelihii laga bartay biyuhu inay dhibaateen in laga wareego daciirkana waa u jeednaa saadaas waxa waxa sheegaysaa roolab weliba badan oo la rajaynayo biyo inay kasoo rogmadaan inagu soo fool leeyihiin marka soomaaliya waxay tiraahdaa khayr wax kama dhamee shar u toogay waxaa ka taxadaraynaa oo aan ka digaynaa soomaaliya anaga iska warqabnaa meelihii biyuhu saameeyeenna hadda meel qallalan joognaa aan ka wareegno aan ka sikano dadka yaryar oo dadka macnaha ilmaha iyo dadka xoogga yar iyo dadka waayeelka ah laga sikiyo qof walbaana dee wuxuu haysto ilaahay siiyey saan biyo u dhibaatay lahayn maanta waa ku talageli karnaa waa taxadiri karnaa waxaa haydu noola socdaan oon annagana u soconaan maanta qoraxda idinla taaganoo waqtiga idinla qaadanaynaa inaan u diyaar garowno waxyaabaha laga digayo wixii ka dhala kara waa gudiga xaafadda lala soo wadaagi doonaa xaafadda dayax waxaa loo sameeyey meel haddii biyo caradan qaataan la rabo dadka lagu samato bixiyo waa laidiin soo sheegi doonaa xaafadda waxaa caradana waa loo diyaariyey marka waa mas-uuliyiin kale eeda kalena la socdo hadli doona waa mahadsantihiin hay-adaha ka howlgala caasimadda iyo guud ahaan galmudug iyo sidoo kale guddiga qaxootiga iyo barkacyaasha dowlad goboleedka galmudug xaafadda waxaan usoo booqanay sidaad ka warqabtaan waxaa la gaaray xilli roobaadkii xilli roobaadkana khibradda aan ka helnay waxaa waaye inay ka dhashaan daadad saameeya dadka iyo nolosha iyo maxaa la yidhahda wadooyinka ka dhalato xaalado caafimaad darro kuwa burbur iyo ninkila dhibaatooyin kala duwan qaarna marka wacyigelin ayaan idin kugu nimiday dowladdiinnii iyo hay-adihii iyo maamulka caasimadda wada socda hawsha isukaana keentay maanta qoraxda utaaganna waxa weeye inaan iska wacyigelino dhibaatooyinkaas caafimaad ama dhibaatooyinkaas kala duwan ee ka dhalan kara daadadkaas laga yaabo inay ka dhashaan roobabkaas khayr kale oo aan insha allahu tacaala ilaahi subxana wa tacaala ka rajaynayno inuu noo barakeeyo waxaarna marka in la taxadaro waxaarna in ka codsanaynaa dadka deegaanka warka inaad isgaarsiisaan xaafadoo dhan halkaa la isuguma keeni karo in insha allahu tacaala aad ka dhawe qaadaan qof walba meeshuu joogo loogu geeyo lays caawiyo nadaafadda laga shaqeeyo inta aan roobab ku bilaabanin wadooyinka iyo meelaha biyo mareennada la furo meelaha dadka degan beelaha hooseeya inay insha allahu tacaala intii karaankooda ah ay ka wareegsadaan oo ay baneeyaan si ay naftooda iyo hantidooda iyo caafimaadkooda ay u badbaadiyaan ma dheereynayno qoraxaan taaganahay intaas ayuu ku saabsan ma dheereynahayo gudoomiyaha dhameeyey iyo wakiilada kale dowladda ka socda wasaaradda gargaarka iyo hay-adda barakacyaasha keliya waxaa rabna waxaa weeyaan in khatartaas loo diyaar garoobo khatar baa laga digahayaa waa inaysan qofna nooga dhiman hantida nooga burburin qofka markuu diyaar garoobo wax badanoo samayn karaa jirta macnaha muhimmadda waxaa weeyaan adoo iska warqabin inaysan daadadkaas kuugu imaanin dhagtaadina kor u taagnaata insha allah sida gadoomiyaha sheegana caruurta iyo dadka waayeelka iyo si gooni ah isha loogu hayo meelaha biyo mareennada ah laga sikado marka insha allah inaad dadaashaana loo baahan yahay marka intaasa kusoo garagaraynahay adoo maasantiin dadku qof kasta meesha uu degan yahay wuu ogyahay qaabka biyuhu u saameynayaan kulley waxaa laydiin sheegi doonaa meel aad toos ula soo xiriirtaan iyo maxaa la dhahaa degmada ay diyaarisay iyo dowladda isla diyaariyeen waxaa la rabaa marka haddii aad degan tahay guri ama meel biyuhu ay maaragtay u yihiin u nugul oo biyuhu marin u yihiin haddii aad degan tahay kusii talagal saad meeshaas meel ka fiican aada u sii degi lahayd haddaad haysato adiga ayadan dowladdu kaa caawin oo reer aada isku fiican tihiin oo degan maxaa la dhahaa meelaha dhaadheer degan sii diyaarso inaad ciddaad usii dhawaato haddii aadan haysan waxaa ka faa'iidaysataa meelaha dowladdu bixi doonta haddii ilaahay
وركاس وعلى إسلام سما وركو ديل ديل معهن وورد عبسيلا قبوا مثلاً سما وعن وين دك عبد بلايال أي وران عبد الكور سماين مركي روك كده يا لكن إن لسيت حد قال ربع معنا وهذا بقى ترى بلك يجروي ونوعان وعن ربعين يجور حافظين أنا ماشي دولة ديارة نجور أنا ترى أنا ما سنتين ورا على توبة سنتين كان كان أبان كور بحي وحلي ركابه واحد جند برك يا دبا أما بره كسو كان أما وخوي دتكي عواري هري حولي كم فين هم غلام دبرك عيال دبا هاد جن وآدي أبي من كوب باهن وأي جلنت من واحد بنا يطري دون تهدي لا إيرا كدق معهن ما مو كدق مرو وودي عري ما مو كعاصمة دا ما لو سمة تبحي كرهدي لا إيرا ولي ما لو بنا هو أستاني ونقيم دونا هاد رب أغلي ما هذا أدين كنا وعدوا بين باهن ماشي دين دقن ابن كسوة يهدي لا إيرا وحرجينا إلا إيرا ونكسوة أسطره ويل كيديو ها إيسو تري إسبتالة مقالة كوية لا سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورما يقاطة بيلان لاميدة كو أركاي أبا ما تايات ربتامي ستة بيلة تايو الله إليه هبا الله بين سومالي سودانيس سومالي سودانيس هوسبتال SSSH